وزيرك وزارتها هوينك حكومة الفدرالك الصومالية حنيفة محمد إبراهيم أي أباق أجهزي سيد دولة الصومالية إيا مامل كبودلان كاس وكو آدن عدالة هوركيني دا أسكري كترسان عيدن كبودلان وراوع حن أجهزي مريان مرسل أو أهد جبل كسوغنات مقالة بوصاصو وزير حنيفة أي شكتي إن حالة جبدان أي تهي مدليدتا كدب مركي أسكري بوليس أسيدة أي شكتي وحبت كغرفتي حبنت ترنكا وحاين باق وحاين كباق ذي إن وحلا يقبتو لباتوين ككدعا مامل قبلات ديدا يقود أهم بدلك. بسم الله الرحمن الرحيم وحان صوبو قلنا إسبتال دفر كصوبو قلنا مريم مرسل وآقبر صوماليو دائير لغو صو دباتي مغادة بوصاصو aniga iyo wasiir ku xeynka cadaalada een maryan waa gabar yar oo 20 jir ah een shan maalin ka hor in Soomaali ah oo askari booliska Puntland ay u sheegay ku dhibaatay magaalada Boosaaso een isagoo kaga dhuftay xabad xubinta taranka taasoo dhibaatooyin u geysatay ee oo hadda ay tahay xaaladeedan xaalad aad u liidata runtii dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqnoqday een waa kiiskii labaad aan kala kulmo magaalada Boosaaso gabar een nin xabad ku dhuftay waxaa la yeeshay Maryan wiilka in ay ah inuu aha wiil ay si qaanan oo ay sheekaysan jiray ka shakisneen inuu waxaas ku sameeyeen iyada ay san filaneynin runtii waa dhibaato aad u weyn waxaan dawladda federaalka iyo maamulka Puntland ka codsanayaa ninkaas gabadhan Soomaaliyeed oo daad yar dhibaatoas u geystay in wax laga qabto cadaaladna horkeeno insha Allah waana ku rajweynahay waana dabagalada doonaa diyaaladno in dawladda Puntland ay wax ka qaban doonto een dhibaatooyinkan taadiyadan soo noqnoqonayo oo aad laga dhigtayna waa runtii wax loo dul qaadan karin waa wax la aqbali karin waa dhibaato aad u foolxun qof kasto waxaan ku kacayo wax la mid ahna waa inuu xal laga qabtaa oo dawladda iyo maamul goboleedaba ay wax qabtaan iyagoo si wada jir ah maamul kasto ay dhibaatooyin noocan ay ka dhacdo een runtii waa dhibaato qof walba oo Soomaali oo damir leh saameynayso gabar yar oo dhalinyaro ah waxaan galabsan in dhibaatintaas la eeg nin waliba iyada taqaan oo la sheekaysanayso intaas ku sameeyo een aad baan ugu xunnahay maalmihii ugu dambeeyay waxa qayb ka mid ah Soomaaliya ku soo kordhayay dhibaateynta dumarka oo loo geysanayo had gudubyo ka baxsan aadanaha oo ay ka mid yihiin kufsi afduub iyo arrimo kale Cabdimaajid Yara Cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.